waxaa maanta degan xaaladda guud ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose kadib markii ay shalay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana sida caadiga ku soo laabtay ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka iyo dadka. Bulshada reer Marka oo aan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha Sun News TV ayaan waxaan weydiinay sida ay u arkaan xaaladda ganacsi ee magaalada Marka kadib marxaladihii shalay, maadaama lagu gudi jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. bismillaahi raxmaan raxiim magaceeda xuseen cusmaan uu karaa liira waxaan ku magac dheeray dhacdhacow waxaan ka shaqaysanaa magaalada marko gaar ahaan xaafadda wadajir suuqa magaalada marko waxaan gadnaa hilibka geeli hilibka ariga aadaan uladannay waa nabad qabnaa jawgii maanta aad uu fiican yahay boqolkiiba boqol waana shaqaysoynaa magaaladeen aaday u degan tahay wax ciladii qajac qajac ma qabno ilaahay waana soo nabad kiciyey ilaahay subxaanahu watacaala asaama had iska leh oo caafimaad noogu soo kiciye nabaa fiji salaadi subax inaan jameec ku dukano nabaa fiji inaan shaqaysano alxamdulilah bulshadiina waa u jeedaa caadi way maasha allah magaalada aaday u dhisantahay saaka magaalada waa gashadantahay waa maasha allah wax barbaleeme ma qabno maasha allah shaqadeen waa noo fiican tahay aadi aad ay magaalada u degan tahay waa u jeedin magaalada waa kala socotaa maasha allah shali iyo maanta waa kala fiican tahay amnigan waa fiican yahay maanta maasha allah jawi aad iyo aad u fiican yahay maanta shalay saacaddan camal jawi waa u jeedeen magaalada dhan waa la kala maqnay cid ma joogin maantana maasha allah barwaaqi ilaahay nasiiya ku noolnaa alxamdulilah ganacsi kulwanoo kala furinaa maasha allah dadka dhan caadi waay maasha allah waa u jeedeen kulli nidaam alxamdulilah rabbilcaalamiin shalay maanta waa kala fiican tahay maanta alxamdulilah hulka waxaa uu baaqayaa maadaama nabadda ay ka shaqeeyeen waxaan gadoomiye waafu uu baaqayaa nabad mar walba inuu saan ugu shaqeeyo dadkana inuu la shaqeeyo sida oo shalay camal ay dhacdeen in magaalada maalin dambe ay dhicin aan kole insha allah dadkan uu baaqaya insha allah maxamed cabdiduceysane Sun News TV Shabeelaha Hoose Marka.